بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إله با مهدلي أنا هو نبض سكاي تسي. الحمد لله. برنامج كان دريال كنار نفتة وحو مالين ولا مالين كستا أو جمعها وقت يدان وكالا كدابتان تي في رويال وحارونتيس وكلية هاي لندن. برنامج كان أعلاب وحايدين تاديسة أنيقو أحمدين محمد شيلاني وحانو كسو قادنا لباتوين كأموره نولوشا إيو دريال كنفتة جود أهامبا إن شاء الله تعالى برنامج كان أنمانتا وحانو كسيق وحانو سي ودن دونا عشرة دي هوري أو نو سعودي أو حريركا خرابة إيو قويسكا لليين رضا إيو عرورتبا إن شاء الله تعالى madama codsiyo aad iyo aad u tiro badan mar walba noo yimaada oo ah dhinacyada qoyskeena aanu ka hadalno barnaamijkani to qofkii markaasay tu u dhaafay wuxuu markasta si toos ah yaani ka dhageysan kara ama ka daawan kara youtube-ka wuxuu gelinayaa daryeelka nafta royal tv tan insha Allah ta'ala u soo baxaya qofkii markaasay tii si qaas ahna rabo inuu su'aalahooda halka meeshaas aanu uga jawaabno emailka oo ah daryeelka nafta @royaltv.com halkaas uu si toos ah qoraal inoogu soo gudbin karaa haduu la yiraado amaba mar walbaba telefoonkeega ayaa halkaani mar walba studio soo bixi kartaan oo aad heli kartaan marka u baahatiin insha Allah ta'ala barnaamijkan insha Allah ta'ala waxaanu aad iyo aad u xiiseeyna dadkii markaasi ama ene shakhsiyaad ama organizationo هاي أدو أمر كاسيت ربا إني برنامج كانيتي وحقليان آت أيان أسودوينينا إن شاء الله برنامج كانيت برنامج أو آت أمهيمة هاي أمالين والبا أنو كما قلنا ولا لهينا ومر كاسيتي كحيران مركا برنامج كان قف على قف كي ربا هاي أدي ربطو أمر كاسيتي إن أي قليسو هرماريسو سي توسا يو استوديا أسو بعكرا oo sheegi kara insha Allah ta'ala hadii kalaba ama email ka ayuu soo diri kara ama website ka ayuu into admin@royaltv.com intaba insha Allah uu la soo xiriiri kara qofkii markaas raba inuu hormariyo barnaamijkani intaas ay tii kadib barnaamijka maanta waxa farsamayaqaankiinu ah Nasriyale إن شاء الله تعالى برنامج كنت وهرسا وحانو كسو غادنينا قيب كميد آقويسكا آنو كهدلينو مسيب عرورتا يدالين يرادا إن شاء الله تعالى إيو إني سؤال والبا عربتانا إوي ديسان أوكو سابسان لنا عنو لشا يدينا عدريال كنفتا لنا إنتاس إن شاء الله إسوي ديني كرتان برنامج كمركو قفكو والعالكين صوبعا وحا إذن كعود سنينا إنا نفتينان أو كلاقات أو إكتان oo aad markaasi inay qofka walaalkiina u duceysaan oo aadan dhihin judge greenin ama aadan xukumin hadalku uu hadlaayo ama aadan barbarin balse inaad naftaada oo kale ka soo qaadid qof ala qofkii markaa halkan ka soo wacaayo oo aad markaasi walaalkiina ama walaashiina aad u duceysaan barnaamijkan intii kaliya ma laha dumarka qof walba ayaa iskale qof walba ayaa maxay barnaamijka soo wici kara dhalinyarta maxay familka dad weyn dad yar rag iyo naag qof kastaba insha Allah ta'ala qof ala qofkii marka oo isleh because barnaamijkan waqtiyad badan baa waxaan ka maqalnaa oo dadka raga oo markaas haday rabaan inay dhibkooda halkaaneeti ay ka sheegaan ay dumarka markay u badayeen afar qof amal markuu soo galo iyagana gadaal u hakadaan ma aha qof kasta ayaa iskale barnaamijka si kasta ayaa maxay oo wanaaka ayaa uga la qayb qaadan kartaa haduu ilaa yiraado marka waxyaabahaaga aad sheegtid aad ka hadashid wax badan baa ku burqanaayo adigii ayaa si fiican u fahmaysa xaaladaada markaas aad ku sugan tahay ee go'aano badan ayaa markaas ay ti qaadan kartaa dad badan baa ku duceynaya marka way fiican tahay markuu qofka si qurux badan yani dhibkiisa u sheego nafis badan waa aad ay u nafisaya dad badan baa markaasi soo waca oo markaa leh anaga waqtiyada igu horeysa aan soo wacay waay laakiin waqtiya badan baa rabi inaan waco marka waxbaha ahaysiteed gareenina
telefoonka haduu markaaseti idin bixi waayo kusoo celceliya haduu ilaa yiraahdo waa xaajirta marmarka qaarkood markay dad badan taray garayaan inay telefoonada soo wacaan uma soo galay. Okay, intaasaan ku xireynaa haduu ilaa yiraahdo barnaamijkan ayaan gudagalaynaa. Dhibaatooyinka horta aan ku bilaawno dhalinyarada oo weliba oo aad iyo aad halkaani wadanka aanu ku noolnahay aad dhibaatooyin badan oo qaarkood u qabaan. Dhibaatooyinkaas ha ahaado waxyaabaha oo aanu u naqaano alcoholka, drugska, waxyaabahaaseeto oo dhan maandooriyaasha. Marka kistaas yar ayaan jeclaa inaan xoogaa yar focus ka saaro. Caruurteena way badan yihiin inta ku jirta jeelka, aada ayay u badan yihiin dhalinyarta. Marka waxyaabo badan ayaa u geynaayo qofka markuu waxyaabahaas oo kale u isticmaalo. Qof walba si qaasba ayuu waxyaabahaas u isticmaalaa, waa sida qaadka oo kale. Qaarna waxay u isticmaalaa inay dadkii markaas le farxaan, farxad ahaan bay u qaataan. Dadna waxay u qaataan waxba ma haysid, waqtiga iskugu yaree. Qaarna waxay u qaadanayaan in maxay dhibaatooyin badan haysta darteeda ayay sida daawo oo kale inay daawo ahaan u tahay oo iskaga dhigaa inay wax isku ilowsiyaan. Marka qeybta ah in ay isku yara ilowsiyaan waxyaabaha dhibaatooyinka oo markaaseti nolosha ka haysata, taas ayaa waxaan jeclahay inaanu wax yar ka hadalno. Haduu la yiraahdo dad badan baa caabiya oo aad iyo aad u tiro badan, si gruub ahna waa u caabiya, si shaqsiyaad halhalna waa u caabiya, si famil ahna waa u caabiya. Marka dhibaatooyinka badanaa dadka meelaha kasoo gaadha waxa waaye marka qoysaska ee marka dadka ay la nool yihiin ama waalid ha ahaata, badanaa waa inta badanaa 90% waxyaabaha ee markaaseti ku kalifay in maxay ay waxyaabahaas waa qeybta aan ka hadlay, waa qeybta dadka murugada ama dhibaatooyinka darteeda markaaseti waxyaabahaani oo ay u qaataan dhibaatooyinka waxyaabaha maanduuriyaasha ah. Badanaa inta aanu arkay ama inta mar walbaba laga hadlo oo markaaseti warbixinada qoraan waa wax tirsadaan dhibaatooyin ah dhinaca familka, dhibaatooyinka dhinaca qoyska ah kasoo gaara. Okay, marka barnaamijkeena maadaama qoyska aan ka hadleyno, mar kasta wuu isku soo biishubanayaa qoyska, waa aad iyo aad ayay importanti u tahay. Weliba hooyadii aabaha iyo qofki marka ama qofka markaaseti caruurta korinaya, aad noloshooda waxaa laga yaabaa mustaqbalka dambe in uu hoos u dhigmo ama ay burburto haddii markaasi waqtiyada waalidka ay la joogaan iyo waqtiyada ay yaryihiin gacan qabad aanan yacni loo geysanin ama daryeel iyo xanaaneyn iyo waxyaabaha oo markaaseti baahidooda ah oo markaasi haddaysan dheelitirneen waxaa imaaneyso inuu qofka drug addiction inuu noqdo ama inuu qofka mental health xanuunada maskaxda ah markaasi ay soo wajahdo. Wallaahi aad bay u badan tahay dadka waalidkood dhibka ka sheeganayo, aada ayay u badan tahay, laakiin waalidkana ma oga, waalidka ma oga. Marmarka qaarkoodna waxaa jirta dad qaarkood oo maxay waalidkoodii iyo ayagii kala go-ay waddan kala degan yihiin, waalidkiina caruurtiina iyagoo yaryar ayay waddan ka yimaadeen, waalidkii ma joogaan. Marka intaas keliya waalidka qofka uusan arkayna ama abti ha soo wado ama adeer ha soo wado ama walaala ha soo wado ama qof kasta qofkii markaas ee la joogin isbedelkaasiti ku dhacay oo markaa halkaa imaadeen, intaasi keliya qofka intuu uu kasoo kabsanaayo ayaaba waqti ah. Laakiin intaas ayagoo leh oo hooyo ayaa qofkii misgareeyay, aabuu misgareeyay, familkii iyagoo isla joogeen, baa haddana dadkii markaaseti ay la joogeen qof alle qofkii yahayba ama qof ilmo abti ama ilmo eedo ama walaalo ama qofkii markaaseti qofka la joogay mar walba horta dhibaato ayay leeyihiin micnaha caruurta ama dhalinyarada, weliba dhalinyarada zaa-id, because isbedel badan baa ku dhacaya jirkooda oo markaaseti waxyaabo badan ay sameynayaan isma ogaan.
marka waxa imaanaya iska hor imaadyo aad u badan marka dadka ila joogeen iska hor imaadkaasi qofkaaneti ma fiirinayaan maxaa dhibaa uu haystaa ma dhageysanayaan ama maba ogaanba ma ka aha xumaan laakiin ma garanayaan marna qofka ma ka wadaan xumaan laakiin qofkaaneti oo dhalinyarta ah gacantaada ku jiro afiirinaysid ama 12 jirka ama 10 jirka ama 13 jirka ah muxuu sidaan ugu dhaqmayaa bal si hoosaad ah qofka waa dhib badan tahay inuu qofkii fiiriya uu ogaadaa amaba ma kuu sheegayo waxaa laga yaabaa inuu miskareeyey familkii qoyskiisii inuu wiil yahay inuu ka xishoonaa inuu waxyaabo badan oo emotional oo uu sheego wuxuu u maleynaa hadduu hadlo waxaa laga yaabaa hadda ka hor in lagu qoslay waxaaneyd waa maxay waxa aad ka hadlaysid micna looma yeelaayo marka ama iskuulkii baa dhibaato ka haysata waxyaabahaasoo dhan ama waxbarashadii ayuu keeni kari la-yahay oo ku adag tahay badanaana ma sheeganayin dhalinyarta qaarkood marka waxaa imaaneysa barashariyadaasoo badan oo jiraan iyo isbedelkii caruurtii waqtiyadaaseeti jirkoodii ku imaanaya 3 shay 4 shay isku darsamay baa haddana waxaa usii yacni keenaya madax adeeg ama inuu qofkii wax ka maqlin marka isku dhaca imaana isku dhac markii imaado ilmihii gurigu ka tagayaa ama socialka qaadana marka insha allah telefoon baa ku jira waan sii wadi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal kusoo dhawow barnaamijka xaggee kasoo hadla iyo magacaaga walaal maxamed axmed macalin aha barasho wanaag kusoo dhawow barnaamijka insha allah walaalo maxamed walaal waan kusoo dhawahay marka cudurka daryeelka nafta ayaa aad iyo aad raba arrimahaas ilaa uga hadlo wax su-aal maa jiro oo markaas adiga aad qabtid oo aad inoo sheegaysid insha allah firis horta absolute su-aalna waa jirtaa kalena way jirtaa labadaba haye horta xaggee kasoo hadlay maxamed london okay haye horta cudurka daryeelka nafta dhibaatooyin aada iyo aada u fara badan ayuu ku hayaa soomaalida ku dhaqan dalka UK xaqiiqda markaan ka hadalno ha noqoto famil ha noqoto yacni shaksiyaad ama ha noqoto dhalinyaro ama ha noqoto caruurtaba intaba soomaalida waxaa umalaysaa badanaa markii la dhaho naftu inay daawo leedahay uma maleeyaan laakiin naftu daawo bay leedahay xaqiiqda marki laga hadlo waxaa laga yaaba qofka markuu axanuunsado ama inuu dhakhtar tago caafimaadkiisa oo aada iyo aada jir ahaan oo uga shaqeeya laakiin nafta marka laga qabtay inuusan daryeelkeedii oona raasanin meesha waxaa jira qolooyin la dhahayo care coordinator mental professional health oo ku takhasusay cudurada nafta kuwaasoo aada iyo aada uga saacidayo yacni qofka bukaanka ah yacni in kaalmo aada iyo aada fura badan leh maaragtay siinayaan cudurada nafta waxyaaba fara badan ayay koosgaraysaa inuu qofka guri isku soo xiray ayay koosgaraysaa in maaragta qofka daldalan fara badan oo maaragtay iska daldalma bilaamicna ayay koosgaraysaa inuu qofka cuqda nafsi isku xiro oo nafsidiisa dila ayay koosgaraysaa inuu qofka wax ay la hadlaan marka uu jidka socda ayay koosgaraysaa inuu qofka marka mujtamaca la joogo qof aan waxba ka hadlayn inuu fir uu firo ayay koosgaraysaa in waxay koosgaraysaa yacni wax uu dilo ilmihiisa uu dilay koosgaraysaa in xaaska gurigiisa u joogto inuu dilo ayay koosgaraysaa laabta ninkeeda inay disha ayay koosgaraysaa ilmaha waalidka inay dilaan ayay koosgaraysaa waxyaabahaasoo dhanna waxay leeyihiin daawo leeyihiin laakiin daawadooda waxa umalaysaa inay soomaalida aada iyo aada uga cabsato mashaallahtirtan la xaliito amba waxaa laga yaabaa markii ma dhaktarkaa tegtid kiniin qaldana lagu siina waa lagu waalaaba war dhaktarka markuu waalaayo waxa uu barta caafimaadka inuu adigu ku daaweeyo uu bartamaya inuu dad waalo ma baranin waxyaabaha soomaalida badan sumto ama waala ila hadlay ama jina ila hadlay ama sana ila hadlay ama inta ka dhacday iyo dhacday iyo waxyaabahaasoo dhan waxa waa nafta uu sheekaysa qofkaasigaa sheekaysanayo isla markaas waxaa laga yaabaa talooyinada dadka laga kala qaato dhibaatada ay leedahay amaba halista ay keeni karto ayaa waxaa kamid ah waxaa jirto maamaa ladhahayo qof kalaha ka qaadanin waxa aan rabto hadduu usan lahayn cilmi uusan u lahayn waayo waxaa laga yaaba qofkaas inuu ku dhumiya laga yaaba ama dani khaldan
oo ku gudbiyo marka qofka aad taal si qaadanayso horta waa inaad fiirisaa aqoontiisu maxay tahay wax aad rabtasa ma aqoon ma u leeyahay oo ma yaqaanaa waa qodobka koobaad talo waxaa ka qaadan qof aanan cilmi u lahayn cudurka ku hayo isla markaas haddii ay noqoto dhaktar haddii ay noqoto qol qof wax walbaba dhaktarka naftirkiisa ayaa baarto maaragtay shaqo oo kuliya ma wada ahaa yani dhaktarka maanta fiskaal marka usoo bartay nafta soo ma baran telefoonka studio ayuu soo wici karaa telefoonkeyga si qaasa buu u qaadan karaa insha allah xafiisdad gabadh meesha joogto kale in maaragtay daryeel nafta oo kale aad aad dadfada badan waxaa aaminsanahay inay ka kaalmeyn karto dhibaatooyinka markaas haystaa waxaa laga yaabaa soomaalida qur-aanku daawo waaya laakiin qur-aanku goormu uu daawo yahay badanaa yani anaga muslimaan halina muslim adigoo tahay haddana waxaa laga rabaa nafadaad inaad daryeesho wafantabla ama muslimka naftigiisa inuusu aqoon bu uleyna qoftaas laga yaabaa yani muslimka marka cuduradan loo sheegayo oo nafta oo kale qofka markay deeply u aaminsan tahay diinta islaamka maba ku dhacan ba wafantabmalena waxaa ka hosgaray kale marka ninka iyo naagta badanaa in aysan nolosha qoyska aysan ka wada sinayn ayaga naftirkooda amaba ninka oo maaragtay jitin oo laagta gabadhi ku sameynayo gabadhina ninka inay jitin ku sameynayso taasoo keenaysa barblemka yani mental illness problems waxa loo yaqaano waasan dabalena waxaa kaloo keeni karto cunuga marka uu yaryahay badanaa soomaalida aad iyo aad ayay u abuse gareeyaan cunuga su-aal marka uu ku weydiiyo inaad su-aashiisa uga jawaabi karto oo aada ka qanci karto oo aada ku toosi karto wadada toosan haddii kula adkaato su-aal qaldan aaba saan ma aha ee saan waayo ama hooya saan ma aha ee saan waayo laakiin cunuga inaad abuse garayso oo dhalbaxsho ku dhufato ama aada disho yacni ma aha because cunugu wuxuu kaa qaadaa sasuu kaa qaadaa cuqdad nafsi uu kaa qaadaa cunugu wuxuu gaaraa haddii haddaa banaanka wax usoo dhacan ama macalimiinta wax usoo samaysa ama meelo kale wax usoo dhacan inuu ka qarsada xanuunkiisa iyo dhibaatadiisa waayo waxay tahay adiga dil kale usii celinaysa asigoo dhibaataysan ayaad dhibaato kale usii geysanaysaa marka waxaa aada iyo aada u mahadcelinaya gabadhaan barnaamijkan yani ka hadashay keentay isku mashquulisay in ummadeeda maaragtay kaalin weyn ay uga qaadato xagga arrimaha nafta fadlan fadlan soomaalida in meel kasto ay joogaan ee qusaysa barnaamijkan haddii aad isku aragtaan waxyaabahaas oo kale ama buuq waxyaaba marka kadib waxaa laga yaabaa waxyaaba realy inaad aragto oo maaragtay life ah yacni dadka marka ay dhahdo waxbaa adigu aragtay laakin dadka markaa dhahdo waxbaan arkay waxaa laga yaabaa in ay ku yidhahdaan waa waalantaa laakiin isla marka ma waalid waxaa kugu sheekaysa nafsadaada kugu sheekaysa waxaa u baahan tahay qof aqoon leh oo waxaan kuu sheegta u baahan tahay wafantoomalena marka fadlan fadlan soomaalida waxaa aada iyo aada ugula talinaa gabadhaas inay xilil fiican la samaystaan daawada nafta ilaah baa maaragtay xalkeedii haya laakiin kaalmana way jirtaa oo dadka aqoonta u leh in lala xiriiro sidii barnaamijyadan oo kale oo aanan lagala sheekeysan yacni dadka aan aqoonta ulahayn okay dadka aqoonta aan ulahayn maxay yaa kamida marka iyo naftikooda waxaa labaa marka wax sheegaysa inaa wax ka tilmaamta lagaa rabaa dadka aqoonta labadana marka maanta barnaamijka wax yar hadday aan daqadina ay sisaan oo kale soomaalida waxyaaba aada iyo aada ee ugu faanto oo adduunka discustingka ah jiro haddana laga joojiibo la mamnuucaba waxaa kamid a heesaha kamid oo kale heesaha waxay ka hadlaan qofka waa qof xanuunsan wuxuu soo gudbinayaa dareenkiisa nasadee usoo gudbinayaa qofkaas heestaa heesta heesaya waxaa laga yaabaa mujtamac fara badan oo dhibaatada noocaasa ku jiray in ay kor inta ula qaadaan qofkii oo kusii dhumo maxamed barnaamijka dad badan baa yacni ka qeyb qaadanaya si fiican baad oga faalootay kheyr allah ku siiyo dad badanaa ku dhegeysanaya waxaa sii wanaagsaneyd in marmarka qaarkooda barnaamijyada qaarkooda lagugu casumo hadduu ilaah yiraahdo marka si toos ah barnaamijka nogala soo xiriir televishinka studiyaha marka qolooyin dad badan barnaamijkan aada buu u yaryahay waqtigiisa marka dad badana waxaa ku jira khadadka jazaakum allah kheyr aada iyo aada iyo aada umahadsan tahay marka insha allahu tacaala waxaanu ka hadleynay dhibaatooyinka qoyska maxamedna si fiican buu idinkugu sharxay xanuun waliba
waxa ugu tagtaan qofkii markaasayti arrimahaasayti yaqaana ama ku soo taqasusay ama aqoon aad u fiican u leh ee dhaqaatiirta marka u tagtaan badanaaba daawada hurdada idin siinayaan hadda 3 bir 4 bir aad tiraadaan hurdo maana seexanin hadii aadan weydiisanin ininka aad dhihin dhibkaasi dhibkaasanahay idinama gudbinaayo dhaqtarkana daawo ayuu ku soo taqasusay daawo dhaqaatiirtana dadkay u soo gudbiyaan waxa ka aniga oo kale ayaa kamid ah psychotherapy ama counselor waxa u taqaanaan marka barnaamijkan sida ogtihiin ilaa 2009 ayaan qofku ugu horeeyay oo soo abaabulay oo barnaamijyadaani ayaa kamid ah daryeelka nafta qofku ugu horeeyay in si fiican ayaa macnaa bulshadii aan u arkay dhibaatooyinka ugu horeeyay ay yaani dhibaatooyinka waxyaaba ugu horeeya haysta in uu ahaa stresska dhibaatooyinka murugada walwalka walbaharka maadaama wadankii wadankeena ahayn luqad ahayn isku af ahayn isku diin ahayn caruurtiisa anaga naloo soo koriyay sidaan anaga hadda u korineyn iyo meesha ay ku korayeen wax walba ay different ay kala yihiin marka waalidkii iyo caruurtii dadkii dhan isfahmi waaye marka dhibaatooyin badan iyo frustration badan confusion badan jiro waalidkii iyo dadkii markaas arurta la joogana ee marka dhibaatooyin iyo xanuuno badan markaas u keena stresska waa uun fikirka iyo murugadii iyo wixii marka hurdal aan kugu dhacdo madax xanuun dhabar xanuun eczema ay leedahay ama jirko ku cuncuno maqaarka ama hergebka bixi waaye madax xanuunka bixi waaye ama wadna xanuun waxyaabahaas oo dhan xataa xanuunada waaweynka sida kansarka ama heart attack stroke all waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha oo markaa keeni kara waxyaabaha stresska ama noloshaada oo markaas balance ahayn ama waxyaabaha atabiniska amaqan marka dadkii maadaama xanuunadii ay aada u badnaayeen oo ay markaasi aada usoo baxeen practice badan oo markaa dadka lacag badan ka qaataan oo markii dadka daaweeyaan dhaqtarkiiyaa u tagay maalin walba kaniini u siinaya xanuunkayga waa sidii qofkana ma oga waxyaabaha ahay marka maadaama waxyaabahaasi aa arkay kadib ayaa inay dadka fahmaan What it is mental health. Waxaan ka soo wada hadlaynaa depression-ka, anxiety-ga, all that symptoms-kiisa iyo sida markaasi loo daweyn karo ama waxyaaba uu ku imaani karo. So dad badan baa ka faa'iideystay, maasha Allah, barnaamijyadan dad aad u badan barnaamijyada ugu horeeya markaaskaan sameyn jiray soo wici jireen oo dhihi jireen maya anaga mental ma nagu dhaco muslimiin aanahay sidaan aanahay waxaas laakiin hadda maasha Allah dadkii way yara fahmeen yacni aimkeyga intaas buu ahaa alxamdulillah marka dhaqaatiirtiina markaa u tegeysa laakiin waxaa loo baahanyaa inaa u sheegtiin aad tiraahdana aniga stress welwel iyo murugo ayaa ahayso si daawooyinka badan aa cabeysid isaga uu kuu fahmo haddii kale makusinaa si dad badan qaarkood laakiin ay yiraahdaan makuu dirnaa ama dhaqaatiir badan counselling-ka markaas waxay yiraahdaan maya waxay u maleynayeen waxay ka haystaan fikrad ah in dadka waala loo diro marka saas darteeda ama waxay leeyihiin patient-ki ama inoo direysid because diinteena ama ma ogolo wax noocaas oo kale marka dhaqtarkana fasax uma qabo inuu qofki iska gudbiyo cabsi darteeda xataa marmarka qaarkood dadka ma weydiiyo marka laba qof saddex qofood arrimahaas ay ku yiraahdaan mar dambe waxaa laga yaabaaba inuu gudbina dad badan baa marka caabiya oo ah ilaa iyo waqti badan caruurna laga haystay weligooda xataana dhaqtar oo maxay oo meel oo counselors ama psychotherapist meel la loo dirin marka because dadki way cabsanayaan professionalska waxay leeyihiin micnaha ma ogolaan diintooda so that's khatar waa taasina waqtiyo badan baan ka hadalnay oo ah in number one anaga inaga timid caawinaada in bini-aadanka la caabiyo muslimiinta ayay ka timid maasha allah nebiga calayhi salatu wasalaam qof kastuu ayuu caabin jiray qof kasta ayuu caabin jiray marka anaga ayaana laga rabaa qof kasta maadaama diin xaq ah oo qurux badan oo fiican aanu haysano in dadka kalena aanu caawino oo kusoo jiidano oo u sheegno wixii markaaseti ama qamri ama addiction ama wax walba all those people oo dhibaatooyinka haystaan dadka la kufsada dadka dhibaatooyin addiction all of them inaan anaga caawino muslimiinta marka wax kasta oo fiican inaanu siino ama westernka ma aha wax walba oo fiican halkan bay nooga imaadeen waxay nooga timid diinteena macaan maasha allah diinta oo dhan waa caabinaad iyo hanuun iyo all that marka counselling-kana waa hanuun qofkiiyo markaaseti ku fiirinaya xaaladaada oo dhan nololeed cabiraaya oo markaasi arkaya meelaha daldaloolka ah
oo markaas adiga u baahanta aadan arkeenin oo asaga arkaya oo markaas ay tii ku burqinaya si yani dahsoon uu ku tusaayo sida iyo sida iyo sida yani ma ku judge gareynayo qofka space fiican baa haysta maxay qofna marka oo yani waxyaabahaaga maqlaaya ma laha waa adiga iyo qofkaas ee tii space dan adiga lagu siiyo si fiican uu qofka uu ku dhageysanayo mashaallah laakiin mar walba ina iska yara taxadirtaan qofka uu aadeysaan ama qofkii marka isku dhaqan iyo aad tihiin way ka sii qurux badantaa way ka fiican tahay qofku ku fahmaa waxaaga oo dhan waxaa laga yaabaa inuu wiigyaal yar inuu ku dhammaado laakiin qofka markaadan isku dhaqan ahayn oo dhibaatooyin badan aa u sheegtid ama maxay dhibaatooyinkaaga ah waxaa laga yaabaa inay muddo ee ku yara qaadato inuu ku yara fahmaayo marka haddii aa u tagtaan marka qofkii markaa isku dhaqan aad tihiin waxba ma aha dadka badanaa way ka xishoodaan inay dhibkooda ay sheegaan horta marmarka qaarkood waa run dadka yani the first time inuu qofka wixiisa qofku uu yara bandhigo wuxuu arkaa cabsi laakiin qof kasta dhib wuu haystaa qof aan bini aadan ah oo dhahay ani dhib ma haysto everything is fine qof dhahay dhihi karmar because wax qarsoodi ah ma aha in nolosha ay leedahay dhibaatooyin badan imtixaan badan qof kastan imtixaan inuu maraayo asalaamu calaykum waraxmatullah asalaamu calaykum qof kasta inuu imtixaan maraayo wax qarsoodi ah ma ahaan ma lahan nebiyada dhibaatooyinkooda dhan waalaykum salaam ha walaashay asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu xaggeeg soo hadle waalaykum salaam walaashay macaanto aniguna waxaad igala talisaa walaal macaanto haddaan damco inaad saaxiib samaysto wax qof kasta xaasid buu igu noqonayaa barbaleen buu igu kordhinayaa qof macnihi daacad iyo abowaan waaye xaggeekaaan dhaho walaal ku dhowo walaal ka dhigo wuu idhibayaa ka kale wuu idhibayaa kucuruc buu idhibayaa bal igala tale arrintaa okay xaggee kasoo hadla iyo magacaaga walaal qof kasta inuu idhiba buu isku dayayaa qof kasta oo bini aadan ah si fiicanaan kuu fahmay xaggee kasoo hadle iyo maxaan kugu yeeri karaa inaaaaa kasoo hadlayaa barnaamijkuna waan la socdaa waana ku faraxsanahay maxay ahayd baay macanta qofka aan u dhawaado ehelkaga noqdo saaxiibkaga noqdo waxaa xumaan basaa layga fasidanaya wanaag lagama fasidanaya anugu qofka inaan wanaajiya rabo buu xumaan igu bedelaya baligala tali arrintaa waayahay ha ka bixin telefoonka waxaan ku weydiinaa da-daada meeqaa ku qiyaasi kartaa meeqa waa da-daada insha allah raali da-dayda waxa weeye ilaa iyo sagaal iyo labaatan sideed iyo labaatan baan jiraa waa mahadsan tahay maasha allah magacaagii iigu soo celin kartaa hibo hibo maxamed baa la yidhaha walaalkoodkaa soo hadlaya qof macnihii aan isku halleeyo oo dhibkayga u sheegan kara maba jirtaba okay hibo bal arrintaa waan ku fiirsanayaa tala iga sii sidaan kaga gudbi karo qofkas cadowgu ii arkaaba haddaan wax u sheego iyo haddii aan dhibaatadayda u sheegto been buu moodayaaba okay waayahay haddaad doontid telefoonka ku jiri kartaa haddaad yani credit ah haysatid oo ga hadli kartid dalada lacagta ina iga godaan ka baqaashaan kaala soconayaa t v ga igala soco insha allahu tacaala aada u mahadsan tahay dad badan baa complaint haysta complain oo ah cabasho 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 haddii cabashadii ay noqoto mid same ah oo kusoo noqnoqonays kusoo noqnoqonays mar walba tii ay tahay qofku waxaa fiican inuu asaga isfiiriyo just to look yourself adig inaa isfiirisid qofku way fiican tahay horta dhinaca dadka banaan dadka kale ma toosin karno ma toosin karno marna ma toosin karno qof bini aadan ah soo adiga uun inaa kalsooni isku la leedahay qofkan wax maa u dhintaa may yacni wax aa u dhintid ma lahan may bis khalaas haddii laakiin aa ku mashquushid qofkaaneeti cadab buu igu yahay sidaane ima naxariisanaayo sidaan wax ugu sheekeysi waxyaa badan uu iga fidinayaa den intaasoo dhan waqtigaaga oo dhan waxaa ku mashquulisay dadka sidaanay dhahayn dadka sidaanay dhahayn dadka sidaanay dhahayn waqtiga maalintii oo dhan waqti yar waay waqtigaaga yar haddii maalintii oo dhan aad maskaxdaada mashquulsan tahay goormaa wax qabanaysaa waxyaabo badan ma fikiri kartid waxyaabo badan ma kriyeed garayn kartid oo noloshaada rabtid inaad samaysid
mustaqbalkaaga sanadka dambe maxaa rabtaa, sanadku sii xiga maxaa jeceshahay, yacni maxaa rabtaa inaad nolosha qabsatid, maxaa importanti ku ah, sidee wax u kala qabsan kartaa, sidee howlahaaga u kala blaangareysan kartaa, u kala qorsheysan kartaa, maba sameyni kartid ilaa maalintii oo dhan waxaa siisay the whole time thinking, waa fikire, fikirka badan maskaxdii caafimaad ma lahan. meesha anaga aan ku socono oo dhan nolosheena oo dhan waa fikirka iyo maskaxda. haddaan dhinacan biis oga dhigno, jaa maskaxdii waa biis, waa xanuuneysaa, hurdo fiican ma helaysid, habeenkii oo dhan waa seexane, waxaa u maleyneysaa waa jiifatay, laakiin maskaxdii maanta dhan waa shaqeyneysaa adoo daalnaa soo kacee weel wixii ku dhex jirta. inaad dadka dhan adiga uu naftaada leh qofka inuu fiiriyo, qof kale ma kontrooli karno sida wax u fikiraayo, sida wax u sameynayo, waxna ma kontrooli karno maskaxdadow. keena bisley kontrooli karnaa dadka wixii markaaseeti oo xaq ah oo wanaagsan qofka wuu garan karaa, wuxuu ku garanayaa sida adiga naftaada la jeceshahay qofka kale inaa la jeclaatid, wixii adiga lagu yeeli lahaa inaa qofka aad rabtid in lagu yacni adiga qof kale inaa u samaysid wax wanaagsan, inaadan waxun u samayn, just inuu fiiriyo naftiisa keliya, nafta kale shaqo ma ku lahaa, hadduu damo wuxuu doon ha sameeyo. inaad maskaxa adiga naftaada bis ku mashquushid, hadday waxay sheegaan ha sheegaano, qofku ma la celin karo siduu kuu dhaawacaa hadday wax kuu sheegaan. xanuun miya? okay, hurdo la-aan muu kuu dhigaa? ma ka fikiraysaa? intaasoo dhan marka kadgare qofku wuxuu rabuu sheegaa, marka choice-ka adiga anagaa iskale, haddii wixii aan u qaadano wanaag iyo xumaan, xumaan uu kugu sameeyo, xumaantaa ka qaadanin, wuu bixinayaa dadka markay dhib haysato, uu buuxo wax haysato, waa aragtay marka adiga xanaaqsan tahay, ilmo yar markay agtaa soo maraan maqa waxaa laga yaabaa inaa iskaga qaraaxbaadeen, qofku markuu buuqsan yahay hool ma qabsan karo, wax ma samayn karo, wax badan ma qabsan karo. soo qofkaas waxaa laga yaabaa inuu buuqsan yahay hoolo badan, waxyaabo badan inuu noloshiisa xalinaayo. soo bis khalaas, isaga wax alla wuxuu rabo hadduu dhaho dan ha ka qaadanin, adiga ma kaa wada inuu ku xumeeyo asagaa dhibaato badan iyo culays badan haysta. qofkaas axsaan u samee, caawi. maxaa ku caawin kartaa? inuu waxun marku kuleo ismaayil garaysid, at least haddaa waxna u qaban karin. ha qaadanin, choice waaye, adiga ha qaadanin, qofka duu xumaan bixinaayo ha ka qaadanin, dan haduu qof kasta ku xumeyni karo micnaha waa naftaada inaa strong ka dhigtid, naftaada fiirisid inuusan wax alla wuxuu ku dhahaa ka qaadanin bis, yacni ha u qaadanin xumaan. wax walbana noloshoo dhan sidaan u aragna iyo sidaan wax aan ka dhigano kulli anageenugu yacni nagu xiran tahay, qofka kale gacantiisa kuma jirto kumana xirno. anagaa farxaddeena anagaa sabab u ah, dhibkeena anagaa sabab u ah, farxaddana nolosha iyo waxyaabaa iyo qof kale inaa ka sugno iyo waxaas maa, nolosha waa insidekeena, waa nafteena, sida naftaas keliya ilaahay na geli inoo ku faraxsanaano, wax alla wixii adduunyada materialka adduunyada guri fiican oo asban fiican ama caruur fiican ama kankankan ina farxaddeena yacni dhaawacdo ma aha. maalin waa haysataa, maalin ma haysatid, maalin waa haysataa, maalin ma haysatid. soo maalin walba daan ku xiran nafteena banaanka waxyaaba materialka, markasta up and down ayay nolosheeda noqonaysaa, mar waa xanuunsane, mar waa fikire, mar waa sidaa, yacni noloshaada sida aa ku tahay ku qanacsanaatid, habi aa ku tahay siduu ilaahay ku abuuray everything, naftaada aa jeclaatid, then daase qofkaaneed xumaanuu tuurayaa, xumaanta ha qaadanin. gaariga wadaysaa qofa agtaa soo istaagaa wuu ku caynayaa, ama jidka mareysaa qofa wax ku dhahay ha qaadanin, choice-ka anaga waay, haddaa qaadatid dan adigaa isdhaawacda, asaga ma ku dhaabicin because anagaa ka qaadanay. soo markasta naftaada lee fiiri, kuwa banaanka ha fiirinin insha allahu tacaala. I hope inaa waxaa ka qaadatid insha allahu tacaala. intaan ku dhahay haddaa doontid telefoonka kusoo noqon kartaa, then wixii su-aal kale a qabtid oo inta aan ku dhahay su-aal kale haddaa ka qabtid waad i weydiini kartaa, waan kuu jawaabayaa. haddii doontidna waa soo bici kartaa, waa dhigi kartaa okay, maanta halkaas word labadaas word aan qaatay intaas ayaan practice gareynayaa, aan sameynayaa, mar walba ku dhaqmaya. maxaa dhacay qofka duu ilaa 20 sannadood waxyaabo badan hadduu ku dhaqmayay, hal beri qofkii ma bedeli kar, waa inuu mar walba practice qaato. qof wuu caynayaa inuu isxusuusta, maymama maha qaadanin,
so word hal word ina ka qaadatid ama la wada saddex wad oo marka ku anfacaayo oo marka mar walba insha Allah ku dhaqantid adoo ila yiraado wax walba practice sida qof walba meesha uu ku soo dhaqmay uu ku soo koray waay wixina waa iska bedeli karna kan waa qaadanay kan waa qaadan karna wixii xumaana waa dhigi karta wax badan abuuran karta anoo ah sida noloshiin u horumarin laheedan qofka sida noloshiisa uu qofku u horumarin laha insha Allah ta'ala marka mar assalamu alaykum rahmatullah السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أول على البرنامج كسر دوا وما جعاجة إيو إن شاء الله مش أكسر هاد لي ست غير على كسر. ولا وأكون جرت خط خط السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تصير كلاس ما نسي جوهان في ساوث أفريقيا. ساوث أفريقيا أوكي ولا الكسر دوا برنامج إن شاء الله صفية. waan ku soo dhawayay baa ma xuntay su'aal ka qabayna ku yidhi haye soo diiba insha Allah su'aashada wala qof mar waa ahay nin ay qabo ma sha Allah hello ha si fiican ku maqla dad badan oo qadkay ku jiraan hadalka si fiican ku maqla iska sheeg insha Allah waa ku jirtaa waxa uma leenaa uu ka go'ay insha Allah qadad badan baa ku jira raali ahaada qadadka markuu hal mar isku soo galo uu go'ayaa salaam aleekum salaam aleekum raxmatullah aleekum salaam raxma ku soo dhawo barnaamijka magacaaga iyo meesha ku soo hadlaysid insha Allah codku waa ku jirtaa waxaan ka codsanayaa walaalahayga inay televisionka iska gaabiyaan ama televisionka iska xiraano codkaaga hana maqashid at the same time and telefoonka qadkana misla socon karno ma maqleysid marka dad badan qadadka ay ku jiraan waxaan rabnaa in dad badan ka faa'iideystaan barnaamijkan gabagabo oo ayu si taagan yahay salaam aleykum raxmatullah ها السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله انتهي الحمد لله هذا في انتهي الحمد لله خير خيرات هاي حقك سواد لي وف فرحتنا هالبرنامج كنا ما شاء الله هذا في عه كسيد عطك تلفزيون كجابي بليز ما قال تاس إحنا منك كم تيران جابيو التلفزيون كي جابيا هاي ما شاء الله يورم في انتهي الحمد لله حقك سو هادلي مغاغا واخ الله دنا كسو هادلي اقلا هاي كسو دوو برنامجك مغا مخام خا لوغو وئي كرا مغاغا تمام هاي ان شاء الله هادل وقتي كفايده صغير على كسيه واوغ هي ماي جاد waxaan rabaa inaan is weydiiyo haye okay assalamu alaykum rahmatullah assalamu alaykum hayda qola assalamu alaykum rahmatullah wa alaykum assalam sama bay وافي عنا الحمد لله حكيك سو هاد لي احمد كان كبرت الحمد لله هلا مزيان السلام عليكم ها وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته يا واي سامع بي ما فين انتي ها وافي عنا سفيعا والله الحمد لله والله اللي وحال اللي هاي عدك جابي عدك تلفزيونك ولا لهيغ وحا كودسنا تلفزيون اسك غابيان تلفزيون كدا اسك غابسان تلفزيون كغابيا برنامج غبغبو مرايا وحان جعلها دد بدن اي كفايديستان سؤالها ادين سيو ان تلفزيون مركا خيرتان مركا اسك ديب تليفون كسو قبصدا تلفزيون عودك اسك خيره تليفون قدك تليفون كلي ان شاء الله ايغلا سوده
dad badan baa idinka faa'iideysanaya su'aalihiina maasha allah dad badan baa idin duceynaya insha allah marka waxaan jecelahay inaa qadka telefoonka kaliya igala socotaan si fiican oo clear ah maxay barnaamijka waxaan ka hadlaynay qaybta qoyska dhalinyarada asalaamu calaykum asalaamu calaykum raxmatullah asalaamu calaykum raxmatullah وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته هاي حقيقة سوى هاد لأي مقعاقة أنا لندن عنك سهلة درمان واي هاي وكاقو اي هاي أدعي وثقتك اي قوي هاي مركب والعالي وحان رضينا إن ذيك عاوسان أغابر بلاي مع حيثة أو أنك في حواي هاي مركب قبر عن قبو هاي هويدة يعني قمانك سمعتي وحيقو أكيسا إن عن قبر دكالتك نو shaqadii idiitay inaan shaqaysan ma ogola inaan guriga ku soo hoydo ma ogola marka guriga imaado maalinta qeyray markay taa okay barna telef hay inaan shaqadii ka tagno marabo oo qof nin weyn oo shaqaysan inaan wax xogaa waa ceeb waay haddii inaan idin sii deeyo mustaqbal hay maxaan inaan iga kaalmeysaan aan maxaan samayn karaa degi ah hooyadeeda salaaha hooyadeeda ha okay hooyadeed si fiican u dhageyso waxa laga yaabaa sida iyada wax ay ku sheegayso iyo sida adiga u qaadatay inay laba inay kala yihiin ha may fahamte ha hooyo sida adiga u dhageysan jirtay maaha hadda si ka si fiican u dhageyso waxa sameysa inta agteeda fadhiisatid adiga oo adan hadlin hooyo maxaa jeceshahay ay idin sameeyaa sidee idinku jeceshihiin maxaa yacni had dhageyso adigu wadan intee doonta ha hadasho adigu waxba ha jawaabin kulli wada dhageyso sifii waan dhageystay waxaan si ka taxtaa madaxaan arkay ka shumiyey waan hooyo sadaha iyo fahamida hooyo ay tahay lahay muxuu qeydalaha ku siiyaan lahay ku dadaal anigii gabadhaasa ku dhaqmi lahayn gabadhu way jeceshahay muxuu iga maaranto aniga gabadhu waa jeclahay laakiin maalin kasta markaan shaqada aado shaqada kasoo laabto wuu jeceshadaan kala kulmaa oo isku guri miyaa degantihiin awal banaanka kala deganeen agtadan soo degeytan agtadan soo degnay agtadan markaan soo degnayna dhibaato oo hor ahaa meesha ka bilaabatay okay qof wey waaye waxaa inay xoogaa yar isku buuq inay jirtaa laga yaabaa waxyaabo badan inay iska yara tabanayso idinkii idinka ayaa dad dhalinyaro ah wax fahmaya tusa inaad jeceshihiin tusa inaad keergareynaysiin waxay tiraahdo afkeeda ka tiraahday soo maaha qofku wuxuu rabo u dhihi karaa marka idinka keer ha keer tusa inaad jeceshihiin tusa qofku isku yar qof walba qofka sidaas iskama dhahaayo qofka dhahaayo waa qof xoogaa yar caabinaad u baahan u arka idinka dhib ahaan ha u arkina u arka in hooyo ee caabinaad ay u baahan tahay ma fahamteen sidaa ku dejin laheedeen hadalka ha la qaaqaadina ha la wadwadina hadday hadasho idinka hala sii murmina sidaan sax ma aha sidaan sax ma hadal badan wax ma taraayo waxa muhiimka ah bis dhehe hooyo waa ku maqlay arrintaasna arrin oo xaq ah ma aha haddii waxyaaba u sheegaysa jas labo kelmad saddex kelmad wixii dhan soo koob qofka aha ha galo laakiin markii qofka markuu isku buuqsan yahay wuxuu rabaa qof maanta dhan uu la tirsado intaa ka imaanaysid qofku wuu dhararaa ma sugi karo caruurta dhalinyarta yaryar wixii jecel maanta dhan inaa lamar murantid muranka badan ma fiicna dhegeyso hadalka muhiimka ah qofka hal kelmad le ku tuur bis waa dhammaatay adoon dhib tuseenin adoo waxna tuseenin adoo tuseys markaas inaa jeceshahay mar walbana kelmadaada ka hormarsiinaysid ani waan ku jeclahay laakiin arrintaaseeti hooyo sidaaseeti ma aha insha allah ma laga yaabo maxaa lahaa markeen baho waa ku jeclahay ee u qaato daciifnimo shaan daciif ahay oo kale maya yacni fiiri qof kasta aamin waayo waxyaabo badan anaga aan kusoo kornay ayaa mar walba nolosheena hadda ah effect garaynayo oo ah gabadha diisaas lala hadlin ninka waa daciif ninka hadii ninka sidaas u hadlin waa daciif hadduu ninka ooyo nin adag ma oo waxyaabahaasoo dhan waa sheeko waa sheeko dhegaheena ka buuxo waa stereo macnaha waa waxyaabahaasoo ma record garee dhegaheena wax badan baa record kuura gowrgaraysan waxyaaba aanan xaq ahaynin ma aragta oo dhinac fiira mar walba
دينع يعني الدين تاني سيدا نبرا يا سفيري وحاس محوك الشيغة يا قفك إنو ضعيف مسكين إسكاليغو أو وناكسا همبل إسكاليغو وحبا إنو سانيهن فيري مروال باو عدا ديقها وحوكو الشيغة أو أه وحيابا كوري قوت غريسان وحاس وحاس ملا سمايو أب واي سيدا ما فيري مركا إيق يعني حق ميا تاسي ميا تنداف وحي حر كروس غري إن شاء الله قفوا المركب برنامج كي ودن بي و لما دقيق عمل سي فالونا ان شاء الله براني سؤالش ولكن نسوي دي وحيا بدن ادغينا كوريكود غريسن هوينا سيده كلو واي يدنا وحيا بدن ايا دغهيدا كوريكود غريسن او اه ان نينك انو سيدا سمي ما وانو سان قبسا وانو ناقته سيدا وسميا وانو كان وانو كان وانا كاس تن يدا خوف وين واي وقت بي كو قادنسا حتى اني اس كلير غريسو لكن ادين كدلير باتين وحاسن او اسك نديفين كرتان so wax ala wixii dhagihiina idin sheegaayo oo idin dhahaayo maskaxdiina ka hadlaayo oo waxas ceeb waxas mala sameey daciif waa in kasta taa markuu u hadlo hadaa meesha isku yimaado haduu qofka duusan sida oo hadlin aleelaha sidaas ay timo ah baa lagu dhacay kan waxas dhan sheekadaas iyo waxas nusqadaas ay tii iska nadiifiya mar walba fiiriya waxyaabaha oo xaq ah waxas xaq miyaha de hagaad all of them kun manan kula da ku dhaxfiris day ku arkaan inay low atahay ama dhaif atahay oo arkaano laakiin ma tahay waa may qofka sidoo ku arko ma sameeyni karno anyway dadka mar walba waxay ku arkaan ama dhaif waxay ku arkaan mar walba wax laga sheega qof walba so we don't look the other people maxay u fikirayeen maxay sameeynaayeen intaas oo dhan inuu qofki iska jaro ayaa fiican inuu jaro u dhaho I don't care. Anyway, that ka rabish lay ka sheegayeen. Wax meega galin. It's okay. That ka caawi. That ka istaaga. Marka idinka nadiifsataa waa marka dadka kale u istaageysaan oo markaas caabinaysaan ee safiiri. Waxaan waa sheeko maskaxdaadu ku jirta leeyahay. Ee waxaan is not true. Yeah? So something like that. Support dadka dadka dhan caabinaade u baahan yihiin. Qof xun ma laha. Qof xun ma laha. Qof walba dhigiisa wax ka yaryeeraayo. Wax yaani waxyaaba uu aruriyay. sida radio oo kale ayaa mar walba markuu arin yar qabso isdhaho wax walba wuxuu ka brief gareysan yahay ayaa shit meeso aadadadadada hadlay so waxaas oo dhan waa nadiifin karna adduunyada waa laba beri wax ay tahay malahan inta yar uu joogo qofka uu ka tagaa isagoo nadiif inuu ka tagaaya fiican insha Allah qalbigaagana markaa nadiifisid adiga is nadiifisidna caafimaad dhan bay ku tahay cudurro badan badan oo waaweyn ku hay ayaa hata nadiifsamay assalaamu calaykum wa rahmatullah waxa barnaamijkan idin soo taadihinaysay aniga waa Madiina Maxamed Jeelani counselor ama psychotherapist telefoonkayga hadda u baahantaan studio soo bixi kartaan mar walba anytime telefoonkayga waa ka qaadan kartaan haddii ay raad waxaan jecelnahay shakhsiyaad badan oo marka barnaamijkan raba inuu hormariyo ama hay'ado badan oo markaas ay tii hormariyaan telefoonka halkaas ayuu ku qoran yahay mar walba studio soo bixi kartaan إن شاء الله تعالى برنامج كان وحصو قلا مالين والبا أو جمعة يعني سيد حدا إن شاء الله تعالى وحان هل كانوا إذن كنت تقينا سيدا إيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته